Senator Umar Abdirashid Cali Sharmaake oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garoowe. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa Garoowe ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, Senator Umar Abdirashid Cali Sharmaake oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta garoonka magaalada Garoowe ku soo dhaweyno Umar Abdirashid Cali Sharmaake, ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, aana senator dowladda federaalka ah. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta soo booqdo Puntland isaga iyo waftiga uu hoggaaminayo. Runtii farxad bay noo tahay inaanu soo dhaweyno. Waxa weeye waa tiirarka ugu waaweyn ee Puntland ku tirsan tahay, sidoo kale waa tiir muhiim noogu ah oo taaba geliyey oo door weyn ku lahaa dhisidii Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana door fiican buu ka soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu Garoowe nagu soo booqdo. Umar Abdirashid, magaaladaadii, deegaankaagii, dhulkaagii ku soo dhawow. Umar Abdirashid Cali Sharmaake oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisu la xiriiro sidii mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland uu la tashiyay ula samayn lahaa sharciga doorashooyinka dalka ee hor yaalla golaha shacabka Soomaaliya. Gobol goboleedka Puntland ee halkan ugu soo dhaweeyey iyo shacabka iyo dadweynaha deegaankan oo gobolka celinaya sidii difaacnimo soo dhaweeyeen oo ku faraxsanahay inaan muddo kadib aan ku soo noqdo insha allah dhulka Puntland ee aan deegaanka laga soo doortay anoo senator ah. Laba arrimood ayaa hadda u muhiimsanaa runtii imaatinkeena halkan. Arrin waxay ahayd waqti waxaa la galay kala guur ah 2020 dalku wuxuu galayaa doorasho haddii la yiraahdo. Hadda ayaa sharciyadii doorashada ay yaalaan baarlamaanka Soomaaliyeed aqalka sare uma soo gudbin. Marka runtii inaan halkan madaxweynaha xukuumadda baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Puntland aan kala tashanno habka ugu fiican ee hadda doorashada sharciga hor yaalla ee muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed sidii yani fakar ahaan loogu darsan lahaa maaragtay sida ee ugu habboon ee doorashadan loo qaban karo. Kadibna runtii inaan deegaanka ka wareysano wax allaa wixii kaleeto dowladda dhex yani uga aadin ama haday tahay siyaasad iyo amni. Cabdixamiis Abre, TV Raadiyaha Shabeelle, Garoowe.